بسم الله الرحمن الرحيم وحا اين والكن كشقين دونا امتحان كي بايروجيكا فون فوركا سومالي لاند سنة دوكسييتكا لباكن يستيديتون واي هاي وحا اين بلابنا مركا امتحان كي قيبتي كوباد قيبتي كوباد امتحان كي وحا هيت multiple choice questions سؤالها multiple choice كا اما objective باهيت objective وكالا دورشا مركا جوابها صح دي وحي كتران mid kasta jawaab kaliya ayaa saxa marka meel baad ka dooranaysa marka koow waxa lagu qoray cytoplasm cytoplasm ka unuga su'aasha koowaad muxuu yahay cytoplasm taaba ku saxa marka noqonaysa marka is only found in animal cells kaliya waxa laga helaa unugyada xayawaanka is important in initiating cell division muhiim u yahay unug qaybsanka is the place where chromosomes are found waa halka chromosomes laga helo is the place where many cell reactions occur waa halka reactions ka unugu ay ka dhacaan tan ay noo sax markaa cytoplasm ka waxa la yiraahdaa waa site for cellular reactions waa halka ay falgalada unugu ka dhacaan markaa falgalada unugu ka dhacaan waa jawaabta ugu saxsan chromosome waa laga heli karaa laakiin tan ka haboon waayo waxa la waxa cellular reaction cell reactions falgaladii unugu dhan waxa ka dhacayaan cytoplasm ka ay ka dhacaan su'aasha shanaad baan wareegnaa markaa su'aasha shanaad qaybta labaad ee imtixaanka biological form 4 ka 2018 Somaliland the diagram below shows sections of three different cells A, E, B, E, C waxa la ina tusay laba section ka markaas qayb laga sawiray markaa saddex unug unugyadan markaas sawirkoodu si aan clear uga dhigno xarfihii waan yar muujinay oo qalin baan ku yar qornay intay aan soo scan grain way diagram below shows sections of three different cells A, E, B, E, C waxa kale aynu ku qornay qaybaha unuga qayb ka midana waxaan ku qornay i1 i2 iyo i3 marka unugan koobaad lakabkiisa u sareeya i1 baan ku yaa ku qoraa unugan dhexe halka dhibca yar waxa ku qornaa i2 unugan hooseena geerkiisa sare waxa ku qornaa i3 saddexdan markaan eegno marka kan ugu horeeya waa unugi dhirta labadan hore unugan dambana waa animal cell marka unuga dhirta layer kan ugu sareeya waa cell wall marka cell wall unugan dibcaha yar yar ee faraha badan libuudi waa tan marka dibicin weyn dibcaan kale laakiin waa chloroplast i2 gu waa maxay waa chloroplast i3 gu unugani waa red blood cell xubka ugu sareeya ayay sheegaysaa taamicneedu waxa weeye waa cell membrane red cell ku muxuu leeyahay marka cell membrane saddexdaasi sidaas ayay nigaga dhan yihiin su'aasha b da qaybta b da waxa lagu dhahay a and b are plant cells and c is animal cell a iyo b waa plant cells laakiin c waa animal cell waa run ايدي بيد و بلانت سيلز لكن سيد و انيمال سيل ما لغا ربا جيف تو فيتشرز لبا موقال شون ان ذا دايجرام او دايجرام كان موقدا ذات سبورت ذيس ستيتمنت تا كو سو عاونيه marka statement kan marka eedi markan soo qaadano unuga eedu plant cell buha eedu plant cell buha biduna plant cell buha marka eedu root hair cell buha feature ka cadeynaya waa maxay wuxuu leeyahay baad oranaysa waxa ama two features a iyo b bay inagoon kala sheegin laba shay oo cadeynaya ayaan doonaynaa inaan sheegno labada shay ee cadeynaya waxa weeyaan laba feature oo ku yaala diagramka labada feature waxa weeyaa waa cell wall iyo vacuole labadaas ha sheegiye markaa inuu yahay markaa inay yihiin a iyo b inay yihiin plant cells markaa cell wall iyo vacuole sida hadda aad qorto waa sax hadii aad si kala sheegto lifteeda oo tiraahdo eeda waxa uu leeyahay cell wall ayaa cadeynaya biida isagana waxa cadeynaya vacuole waa sax waxa kale aad isticmaali kartaa chloroplast ka lifteesa waa jeegi kartaa waa ku sax ama labadan aad qoran ama labadan kolbakii aad doonto markaa ayaad isticmaali doontaa waxyaabaha cadeynaya weeyaan markaa waa yahay sida waxa lagu yiri state precisely where implant or animal would you expect to find cells A, B and C unugyadan halkeeba laga helaa unuga A lady unuga B lady iyo unuga C lady qaybteeba laga helaa plantis and animal dhirta iyo xayawaanka qaybteeba laga helaa marka A iyo B iyo C eeda marka waxa laga helaa eeda root ka laga helaa xididka waa unug xidid B dana waxa laga helaa leaf caleenta C dana waxa laga helaa blood dhiiga laga helaa oo waa red blood cell su'aashan dhiideeda ayuu nuu gudbinaa
وحلا قولي state one way in which structure of each of the cells A and B helps to carry its function. وحلا قولي دي ويجا one way بالغربة one way in which structure of each of the cells A and B help to carry out its function. تان وحكر الله يقنا adaptation بالغا. والله قبسيقا أما قابك وشقيدي سو لقب صدي لبدا النوع A ونقيضي هي بقابك يو لقب صدين A ذا مركام حالو رنصا A دو حليه has more surface area حليه more surface area surface area for بضم بوليه surface area for absorption surface area for بضم أو كسميه absorption أي أوليه B ذا وحدو رنصا يدنا و B ذو مركام وحوها palisade cell isagu adaptation ka u leeyahayna waa increased chloroplast badanaysa B da adaptation ka uu shaqada u leeyahay ama qaabka uu la qabtimay ilaa cells ka A iyo B un balayna garaba B dana waxa doonaysa wuxuu leeyahay increased number of chloroplasts increased chloroplasts buu leeyahay shaqadiisa function kiisa qaabka uu la qabsaday marka A da marka function kiisa laga hadlayo waa absorption waa nuugisti maxaa ka caawinaya waxa ka caawinaya surface area badan ba ka caawinaysa B di فكشن كيسوا محي وفوتوسينتسيس عنت السمين عنت السمين حكا عاونيا وحكا عاونيا كلوروبلاستي بكا عاونيا name the substances likely to pass through cell A on its way to cell B ولحظة كجود بكرتة أنوجة A أوجود بكرتة أنوجة B in living plant جيت كنول to cell B ولح كجود بكرتة A أوجود بكرتة B أيلا ينور ربا أيلا ينجر ربا A way ka gudbi kartaa unu gan A layda dibeetina waxay u soo gudbi kartaa B waa water marka walaxdaas waxay noqonaysaa marka waa B ayuu noqon karaa marka from cell A to B in a plant walaxdaas waxay noqonaysaa water hadii aad tiraahdo sidoo kale mineral ama macdan iyaduna waa sax tahay sax bay ku noqonaysaa labada mid uun baad qori marka substances marka waa ba jamac oo laba laga rabaa ugu yaraan sida halkan ka muuqata walxo mid kaliya hadii lagu raa mid uun baad jeegi aday jamac tahay laakiin ugu yaraan laba ay jeegi water iyo minerals biyo iyo macdano I took wax laga name one substance is produced in cell B which is found in high concentration in cell C walah oo soo saaro cell B taas oo ku badan concentration ahaan cell C walah oo soo saaro cell B baa lagu dhig unuga B walah oo soo saaro oo kana ku badan concentration ahaan marka unugan wuxuu sameeyaa photosynthesis xilliga photosynthesis ka sameeyay wuxuu soo saaraa oxygen oxygen ta red blood cell weeyankani way ku badan tahay marka oxygen to red blood cells ka marka waxay noodanana walaxdi iyaduna waa oxygen marka name substance is produced in cell B which is found in high concentration in cell C this is oxygen walaxdiina jawaabtu maxaa noodanana waa oxygen list seven characteristics of living things waxaad list garaysaa todobadii hab ee noolaha todobada hab ee noolaha maxay ahaayeen hadaan number gareyno kow feeding ama nutrition kolba kii ku fududaada ayaad xasuusato ayaad qorisa feeding and nutrition laba waxaad qori movement dhaqdhaqaaqiba kamida todobadii habeen nolosha movement waxa kamida saddex excretion qashin saarkiiba kamida excretion afar waxa kamida gross korriinkiiba kamida shan waxa kamida sensitivity dareemistiiba kamida todobadii habeen nolosha sensitivity lix waxa kamida todobada habeen nolosha reproduction korriinki reproduction korriinki taranki todobaad reproduction kuwa taranki todobaad waxa weeyaan respiration neefsigi these are the seven life processes su'aasha ugu dambaysa imtixaanka waxay ahayd bida su'aasha shanaad bideeda waxa layna weydiiyay Why are protists called simplest organisms? Why am I so the protistic lawyer at the simplest organism? Simplest organism because they are unicellular organisms. Why you will nuclei ban oran namarka? Because they are unicellular organisms. Wa nolayal wa nole ama nolayal hal nuclei a unicellular halka aad ka leedahay waxa kale oo aad oran kartaa hadaa doonto waxa oran kartaa because they are single celled organisms waa noolayaal hal unug leh halkaas uu imtixaankaasi nigaga dhanyahay markaa